وانت ولاحسن هو على صاحب يا المانتا وحا كدع اي مقالده جروي شرق البابدو حريين او رحية لبقراد يا فاينك قدقة صدح اي صدنك اي حبين صرا او كسعوتا يونايتد نيشن كاما ان جمعات جمعيدة قرونها كده حيث الشخص كسعودة كاس او هالكاس حقل اسكوه دارسدي قراد مختار ايا وحا او ها شركاس قوب جوك او اصاو كسو بخولي مقالده لاس عارو حرمت جوال كسول شركاس وحي اللي سكول افصدي ايان جعلنا محكوه قادو ان اذن كان برشلة الصومالية ده مركز انو لو داقنو سلو كان وحا انو اقنا هاي قدقة هل كان يميت ان قروه ويميت ان لشري ليك قوضو او كالين مقالده هرقيسة تغين هل كاس او حكس ويدارسي او تغين قراد كا ايانو قم هاد علمي او وقتي سقاليقا قراد او كسولو وينا مرلوات وأنا يا عبد الحافظ وسلام يا ذي أنت بريد سمالي تي في فحر رمبا قرارات نسيه وهذاك وكم هذا عنا بقولك بقول قرأت شركة الله ما شاء عنين صحافة اللي لمو ذا جنين يا مركه هريدين لسه حريري أو شركة إنه قبصوا مقول لي جواها شركة الحكومة من طلبات كا يو ان سكيورتي كونسل كيسا اني يمعدان دقانا دبتان يجو حق رادسة سيدا ما انتان كوار هلاينا وانا يكالي نوما يمان لكي سوال سوحي ويتاقين لانك كالانا ويتاقين وارجي سانا واحد ودرسدين وفتي كالسعودة قلالي هاز بانو الأكسبرت كا كوي عدن ارماع صوماليا او يونايتد نيشن كا سكورتي كامسو كا كسو تشيدا كواسو مركا نوادا جيس بكر عدن ايا حق رادس اما حق رادس كوي عدن بشغوين كي كالا عايلاس عانو هي حالة ديلا واي هي ان شخصيا اذن يمد مع كل يسوها مسا دد فر بدن بالا سعودي ان رئيس كي ميزان كولي حيس ان من هو ذاك الكرتا ان انا انت نوت من هذا الشخص بوها وعلى السعوديه انه شخص كلو اسقو ان صومالي ها لكيس اوفيس لتجرين اي اما كعاون اي يسكو حكا لبدا دان iyo luqadaba hadii loo baahdo isagu wuxuu ahaa madaxa haysta security panelka United Nationska ku aadan arrimaha Soomaaliya. Waayahay waxay aad ka wada hadasheen wixii ugu muhiimsanaa noo qodobay aad oo maatay kolay waxay xaajadu ahayd xog raadis ama xaqiiqo raadis daafsan waxay ku arkaan baraha bulshada iyo media coverage-ka laakiinse ay ka maqlaan dadkii goobjooga u ahaa dhibaatooyinkii ka dhacay laascaanood oysan ku noqon second hand first hand-ka ahaa ama se uga saaraan meesha kutakuteen ama siyaasaa la yidhi marka horta xogtii raadinaya taas bay ahayd annaguna waan la wadaagnay intii lahay nagu ogaa wixii aanu ka warhaynay intii aanu joognay wixii meesha ka dhacay maalintii xabadu nagu bilaabantay oo ahayd bishii labaad lixdeedii ilaa maanta ugu dambeyso ay socoto tuuristii iyo madaaficdoodii oo maanta ugu dambeysay laba qof ay ku dhaawacantay ilaa iyo maalintaas maanta iyo maalintii bisha labaad lixdeediina hadduusan dagaal dhicin madaaficdu aysan marnayb istaagin waxaan la wadaagnay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee meesha ka dhacay ee xasuuqa lahaa ee arxandarada lahaa ee lagu beegsanayay cusbitaalada lagu beegsanayay goobaha cibaadada ama masaajidada lagu beegsanayay shirkadihii raydka ahaa ee runtii noloshu ay ku xidhnayd sida shirkada biyaha magaalada siisa sida shirkada korontada siisa oo iyada laftigeedu saameyn weyn ku yeelatay bahda caafimaadka iyo cisbitaalkaba oo dad runtii dhaawacyo ahaa oo oxygenta qaadanayay markii korontada warshadeeda la damage gareeyay ay supply grain weeday ama oxygenti qaadan kari waayay oo ay sababtay dad dhaawacii oo badbaadi kar lahaa inay toodi noqoto oo ay ku naf waayaan marka runtii waxaan la wadaagnay waa macluumaadkaas bay ahayd tacdiyaadkii duwanaa meesha ka dhacay kulankaygaas wuxuu qaatay ilaa saacad iyo badh aanu xogta isku dhaafsanay
وحيالا كلها نور دمان ونقع السيدان إن شاء الله ولا وداك دون هدي الله هيدا لكن سمرك أنا مقعنت كو هينين واي وحا اي اذن ويديين ايو مجران او السؤالة اي القبيل هذا قد جوابتين السؤال هو وحي هايان وند ترادة لمشاد واي مصا ترادة لا وعيد واي مصا بحادة كي بركة عاي مثال قد كو قياسي سان حقيقة لأدين أدو دي ديتا سوا تقود بيسكا هايد أو سؤالة دو كو عدنا لكن سؤالة كلي مشي يالي وحي هايد ونبلين الفهمان محاد عاي gornay bilaabantay maxay ka bilaabantay waxa kan wax soo jireen ahmiya fikradaha lagu kala duwan yahay maxay tahay iyo asbaabta keentay kacdoonkan ama dibaatada meesha ka dhacday meesha ka soo suntatay annaguna taa waa la wadaagnay taariikhiyan iyo wixii soo jireen ka ahaa ee soo socday iyo waxa kan hadda meesha ka dhacay inaysan ahayn dhacdo oo hadda ma dhacday oo ku aadan hal shaqsiyo xankaas ah ama dib gaar ay dadku tirsanayeen laakiin sa ay dacdooyin soo daba jooga oo 15 sano ay joogeen lagula kacayay dadka taasoo runtii keentay bukaan badan ama carab badan iyo ciil badan dadka ku dhaxay abuurtay taasoo markaa isku beddeshay inay hal mar qaraxdo qaraxaas oo baahnaa oo kabriid in lagu qabto kabiidkaasna uu noqday dilkii Hadraawi Allaahu naxariisto iyo dhacdooyinkii kale ka dambeeyey ay iyagu ugu jawaabeen dadkii soo mudaharaaday ama soo banaanbaxay iyagoo ka xun dilkii iyo dhaawac loo geysanayay hawdoorka loogu jawaabay dhashiikayaasha iyo xabadda lagula beegsaday taasa markaa runtii beddeshay jawiga saa ka wada waraya sida cabdixaafidow markii dhalinyarada iyo dumarka banaanbaxayeen isimad umay joogin marka laga reebo garaajaana garaad ismaaciil dadka intiisa badan gudaha kumay sugnayn imaanshaha dadkuna ay soo gurmanayaan ama la oran karo dadka deegaanku midnimadiisii way bilaabantay oo jawigu waa isbedelay waa mid ka timid markii iyagu ay dadkii rayidka ahaa ee dumarkii caruurta ahaa oo soo banaanbaxay loogu jawaabay dhashiikaha iyo xabadda oo dhiiggooda la qulquliyey magaalada taas bay horta keentay in falkaanuhu qarxo oo mid gudaha jooga iyo mid deegaanka joogayba ay iska soo habraacaan oo ay u xidhaan maanta guntiga inay xaajadatan ay ku soo dabaalaan wixii dareenkoodu yahay. Waa gartay waxaan la socdaa shirkan albaabada u xiran yihiin ayuu inta aad la yeelateen xubintan ka socota inuu magaalada Garoowe ka dhacay. Ma iyagaa Garoowe dalbaday mise idinka ku qanacsanayn laascaane lagu qabto xaaladda ka taagan awgeed? أنا waa jeclayn in laascaanood lagu qabto maantana waa ka wada hadalnay in ay suurtagal tahay in laascaanood yimaado isaga laftigiisu waa jeclaystay inuu indhihiisa kusoo arko waxyaalihii ka dhacay laascaanood meelihii dumay meelihii wax loo geystay meesha hadda aanu sawirka ama video ahaan kala wadaagaynay markaa taana waa ku tala jiraa bil insha allah inay ii suurto gasho laakiinse hadda meesha ugu xadidsan ee UN ahaan ay ogol yihiin xadaaladoodu waa Garoowe anaguna kumaanaan culaysin oo maanaan odhan waa ilo inaad timaada laascaanood maadaama xadaaradeedu ay tahay mid cakiran oo xabad suga ah xabaduna iska dhacayso saacadii la doono waayahay ogsiidiin ee dhowaan looga helay martii kuu joogto waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxaa kaloo aan la soconaa in dhinaca kalena Hargeysa ninkan haatan idinkii idin yimid tiimkiisa qaar ka mid ah ay Hargeysa tageen wax uu kaa idinkaga sheegay ama wax ka su-aasheen kulankaas saraakiishaas iyo Muuse Biixi ay wada yeelanayaan maxaad ka ma jiraan habeeraad maya runtii ma jirin kolay dad iyana xaquuq raadisan bay ahaayeen isagana waa noo sheegay wuxuu yidhi marka dhibaato ay dhacdo dhibaatada labada gees ay saameysaba waajib inagu tahay inaanu ka wareysano si markaanu helno war dhammaystiran kaanu qaadan doono iyo kolay waa laga yaabaa in xogo aan dhab ahayn lanala wadaago taasna waxay ku xiran tahay macluumaadka iyo waxyaalaha evidence-ka ah waxay noo sheegaan marka laakiinse waafisiinana fursadda labada dhanba waxay isku hayaan inaan fahanno annagoo labada geesba ka wareysanayna inaan xogaha ka helno marka kolayda mid meesha ugu jirtay ahayd in dhanka kalena ay ka soo gaadaan
taasna waa tii kolley common senseka ahayd oo inaguna maamada ka lahayn ahayd hadday aragto nin beerku ka labsho ha xukumin ilaa aragto kii kale inuu dhinteena moogide marka inay balgeesta kalan kasoo wareystaan oo inay anagu aan victimka nahay iyo inay iyagu victimka yihiin ay soo ogaadaan geestay doontaba noqoteen waayo xog aruurintan ayaa lagu wadaa in bishan haatan march aan ku jirno dhammaadkeeda security councilka lagu soo bandhigo maxaad ka rajaynaysaan inay kasoo baxaan balasleedii idinku والله دي توجو وين كسر بحد دون تا وبر بحد تنو حوي هنا هلان عدايا المركو ورئيسا إن ماشي تنا كنا عدي وح كل ده حقول أدمها أو دم بي وين كده عاي أما كرام أجينس في مانتي وكده عاي تاسنا لو بعاني هاي إن لغو حكومة لغونا مسؤولية صاره عدي مسؤول كالله هاي عدي أنا قد نوع عداتو إن أنو فلني فلدنبيات كردن آه حقوق لأدمها دمرك أنا جاي لنا نقول قاضو عقابته إلا هذا هاي مسؤولي ده نتوش الله نص عارو هذا إمام كهرجي سي مصبح أي يجو قعد عطوا إنا يجو سميان تعديات كان يجو واحد كردن آه حقوق لأدمها أنا يجا الله صار مسؤولي ده عقابته ده المرسيو نوع كارت ريبوت كان يحق هذا استلين واتن وأنا رجينا إن شاء الله بيش دمات كذي مصبحه يقولون مركا إلا وذا قد دونام عند United Nations Security Council كودا كواسو مركا يقول كسيان بقى دونا قو عمل أي سورة عام Security Council كي يودم هذا أس إشي سكوا أما ممبرس كا UN Security Council ويا يوحنا صعنا الوفد خط الخص على حزب عرض كا ودني أو كجر بدوني عبد الرساق خليف إن الجوعان أرض الصبابة وحيرو إذا نشوف سمي يقدوم يها هي ماشة ولا هذا الوضع أي مرة يعني هي هوش إتوبيا كسرعتها ما حد نوى شيء كتعديج عبد الحافظ هو دواز مي ميديوم أو كم غلينا يوراه بشدة هنا لما كان سرق تجي كل إد عبد الصغ سواء نرد شو جاي هل كنا وقت تجي وتوا وجين لكن واحد كلو حاجة كسرعة يو هولاس عز كسرعة سمال لان يو حسب المعارضها كما ورهاينو كل دانا قلنا حيسا قارك مانا نقابين وحا قوليها معارضك ايو هادي سببا قولنا حيايا مركا حوك تيدا مانا رهادين وحنا سوى قارين كما ورهاين مجرتو ويا قدما انتي سواش قدما سجعنا كويدي ولا حد الله دي حقيا ايه مريان وحريرة ودولد حكومة سوالا وايهان دم بايدي نصر سميسي مجران او دياشي نبض دولنا دي قويسيس كالدوان رئيس ومالي لان ay markaas garwadeenka ka ahaayeen iyo idinka wax xiliir oo waayay in lix maray oo waan waan lagu raadinayo ma jiraan habeerad may waa meeshiyad ku gudbay lagu wardabaysay kulli waa adkaynay ismada qaar ka mid ah oo war saxaafadeed iyagu qabtay oo leh kulankaygii ama facekii hore ergadaydu way noo soo dhammaatay haddana waa laabanaynaa waxaan u gudbi doonaa faceka labaad marka runtii ma garanayo facebook koowaad wuxuu ku soo dhamaaday dhankooda facebook labaadna wuxuu noqonayo ma garanayo laakiin taas waa ka aragnay ismada xagga ka soo jeeday ee ku sugnaa marka caynaba laakiin anagu meeshin bay noo ahay xidid kale marka aan soo sameeynay official ahaan ee majirin hadday iyaga noqoto iyo hadday noqoto qoliyada Ethiopian ka nagu soo celiyay war kale iyagu bay isagu bay ku maqnaayeen xagga xukuumadda Muuse Biixi kasoo moodday inay san ka helin ama ka waayeen wixii halka ku jiray ay ka doonayeen waxa waxaan jeclahay kelmadda dambaysan aad ku sii Cabdi Xaafid markii la toogu salaamaya adiga baad inta ku dhageysanaysaa Soomaaliyeedba nuqadna ku maasantay inaad kala soo xidhiidhid garoowe laga yaabo qadka internetku caawin iska yara culculus yahay waa marsaan markaas sabad ee hore nagu sheegnay umada Soomaaliyeed meel joogtaba waa uga mahadinaynaa taageeradooda iyo ducooyinkoodaba caawa fursad waxaan u helnay inaanu la kulanno qaar ka mid ah guddida caafimaadka ee gargaarka gurmadka degdega ah ee caafimaadka oo runtii ku hawlan dhaawacyadii iyo dadkii soo barakacayba ee yimid magaalada Garoowe kuwaas oo kan ugu siiyay warbixin ku aadan dhaawacyada inta joogta iyo xaaladoodu sidee tahay iyo dadkii soo barakacayba runtii dee meelo badan baa loo qaxay meel kastoo loo qaxayna waxaan rajaynaynaa dadku sidaas meel kastaba sida kuwa cawar iyo Garoowe ay u soo dhaweeyeen ugu heegankan ugu yihiin
inay meelaha kalena dee ay u soo dhaweeyeen heegana ugu yihiin marka ummadda Soomaaliyeed kuwii loo soo dhaxay iyo kuwa kale qurbaha ka jooga ama banaanada kale ka jooga ama ducada iyo taakuleynta iyo taageerada mid dhaqaale iyo mid ducaba iyo mid niyo ahba nala garab taagan waa uga mahadinaynaa kun jeer baan uga mahadinaynaa allah inay miisaanka xasanaadka allah idin saaro insha allah biidni kariin tanna waxaan rajaynaa insha allah si dhaqso ah in ay usoo dhammaato guna guulaysano inkastoo ay soo socoto bishii rabadaan ee barakaysnayd ilaah idinkii waxaan ka rajaynayaa in intaa bisha rabadaan aan la gaarin xalkeedu uu soo ifbaxo oo uu soo dhammaado guul iyo khayrna kusoo dhammaado iyagii annaga midna dan uma aha bishii rabadaan ee la cibaadaysan jiray inaanu colaad iyo dhiig isku daadino marka insha allah xag min allah aan ka baryaa in iyagiiyo wixii dhibaato wadaba ayuu ilaahay maskaxda ku soo celiyo adigana waa kaaga mahadinayaa kulankaaga khayr allah ku siiyo hagaag daawadayaal bil ramadaan iyo bil ramadaan la-aanteedba marna soomaaliya inay dirarto dhiiggoodu daato darano uguma jirto garaadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa boqolkiiba boqol waqtigiisa qaaliga uuna siiyey waraysigan garaadka uuna siiyey ayaa kii ugu horreeyey uu bixiyey tan iyo interview anta la kulmeen waxaanu ku faraxsanaa inaanu daawadayaasha brit somali t v soo gudbino garaad muhtaar waa ku mahad celinayaa boqolkiiba boqol maxamed lena daawadayaal waa ku mahadsantiin idinkuna nabadgelyo